waxaa lagu guda jiray maalmihii uu dambeeyay dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan taasi oo ah gunaanad ka gudashada mid ka mid ah arkaanta ugu waaweyn Islaamka hadaba iyadoo 10kii habeen ee Ramadaanta uu dambeeyay ee dhammaan masaajidada ku yaala magaalada Gabiile laga oogayay salaatul leelka iyo tahajjudka dadweynuhuna si siyaadiyay ducada iyo digriga ayaa hadana dhan kale markaa eegta waxa maalmahan uu dambeeyay laga dareemayay guud ahaan gobolka Gabiile dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan oo loogu jiro diyaar garowga ciid al fidri dafooday nagu soo haysa jawiga guud ee magaalada Gabiile ayaa ah mid rooban waxaana sanadkan reynreynta iyo farxadda ciid al fidri dani ku soo beegantay dhulka rais leh iyo dhirta ubiya caleema raaquba ku bandhigtay oogada sare sidoo kale waxay ku soo beegantay xilli xaga ah oo qurbashoog aad u tira badan oo seexleey miday daafaha dunida ay ku sugan yihiin magaalada Gabiile sidoo kale qoysaska reer Jabuutiga oo alaaba u soo xaga baxa magaalada Gabiile ayaa iyaguna sanadka si aad ah u soo xaga baxay taasi oo xami ka dhigtay oo kor u qaaday xarakaadka suuqyada iyo sayladaha ganacsiga ee magaalada Gabiile ciid sanadkan waxaad moodaa inay suuqyadu ka samxad badan yihiin sidii ciidii hore si kastaba ha ahaatee dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiile ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya munaasabada ciid al-fidrida waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiile oo isugu jira xildhibaano qurbajoog iyo shakhsiyaad kale oo dareenkooda cabiraya iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan ciid al-fidrida anigu ah maxamed xaji aadan aadan wali waxaan halkan marka hore waxaan celinayaa Royal TV oo muddooyinka saaxadda si weyn ugu soo kordhinta Gabiile iyo aagay ka soo roon iyo wariyaha Cabdikariin oo aad jeer barnaamijada ama wararka si fiican aad ugu tabiya ciidda waxaan Gabiile lagu ciidayaa si qiimo iyo qaylo wanaagsan bishan oo bil raxmada oo Ilaahay umadiisa ku maleystay gaar ahaan Gabiile iyo ummada muslimiinta si dib yar oo qabow dhaafay ayaa ummadu reer Soomaaliland ama gaar ahaan dowlad reer Gabiile sanadka xitaa maca qurbajoog ma la jooga oo rawdaad wax walba ay santay reer Jabuuti ma la jooga barwaaqa la iskaga gudu jiraa si nabadgelyo ah oo rasmi ah lagu ciidayo insha Allah taala halka ciidkii qadarka wasoo dhex marayaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ciidda ciiddeeda iyo soonka soonkiisa lagu gaarsiiyo bashfashe barwaaqo bismillaahir rahmaan rahiim maanta oo rabadaan dabeeya qadeedii tahay oo anigoo ah cibaado maax cilmi xilli baan cibaado maax cilmi waxaa degmada Gabiile aad loogu diyaar garoobay ciiddii iyadoo caruurihii iyo dadkii waaweynaa aad ay u ciidayaan tuhamadii iyo meelihii wax lagu iibinayo ay aad waxaa helay looga ciidayo caruurta farxaddoodii aad iyo aad baan u ciidaynaa waxaan qurbajoogii oonu maanta la joognana waan u ciidaynaa ururka iyaga alkhayriya ee dibadda jooga ee dalka joogana waa salaamayaa Royal TV waa salaamayaa dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabiilena waa salaamayaa bismillaahi raxmaani raxiim anigoo Zahra Faarax Gardoona oo ka yimiday London oo maanta ku sugan gobolka Gabiile oo u diyaar garoobaya ciidii Ramadaan oo Ramadaan oo si dabayaqaysanaya dadkii oo ciidii isku diyaarinaya oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay ciyaalkii oo xinnihii aad u kala ismaridayo suuqii iyo waratada bacalihii waxaan u maleynayaa ciidan inay noqon doonto ciid cajaaib yeelan doonta anigoo waliba ciyaal wato oo ciyaalkii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ciidda bismillaahir raxmaan raxiim salaamu calaykum waraxmatullaah magacayga waxaa la yidhaahdaa Basri Ismaaciil Xuseen waxaan ka yimid London haddana waxaan joogaa gobolkii Gabiile wallaahi ciidda ciddii Ramadaan ayaa aad loogu diyaar garoobayaa magaaladu waa isteer mashquul qurbajoog badan way joogaan annagana aad iyo aad bay farxad noo tahay annagoo maanta waddankaygii joogna iyo gobolkii aanu asalniin ka soo jeednay si fiican baan ula ciidaynaa aadna waan ugu faraxsannahay insha allahu dee ciid mubaarak baan odhan doonaa ciddii kasta halkan haddii joogaan iyo haddii dadkii aanu ka nimin la dhan ay yihiinba TV-ga Royal TV ee noo suurageliyay wareysigana aad iyo aad ayaan maxaadisadan ugu mahadnaqaynaa magaaladu waa isteer mashquul dee dharkii ciidda maxayga waa la iswada dee dhexyaacaya alxamdulilah roobkii oo badan roobkii oo kala joogsaday nimcada iska badan alxamdulilah anigoo boq supermarket ama police station waxaan marka munaasabada ciidda ugu gudbay talagalnay qiimo dhimis aad u farbadan oo aan soo dhigay 50% oo kale alaabta marba marka ka dambeysa waxaan keenaynaa 0% ka dambeeyo kuwii ka cusbaa marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inuu ka faa'iideysanaya TV Royal soo marnaya
إن يجون كفاية لسان قيمة بستان مسلمينية لابتها عشب رحيم مقعيق هو أنا اسمه دي أنا بكم دا شخالة فرحان بسن سفر وأنا لخن نقوم هاد علمية تيفيق عالمية قاية 24 وحاليا هبين هيغن نسو تيبي برنامجيدا دادكا برنامجيدا بشد بيتكا وحان هلكن كشيغنا حوشي عيدة أو سفي عن سعطة هذا هاي بيجيب عليا شدت فكري يبسني يعني هذه شاب وحيوه اللي هم إني رح يبسده هاد بين أوس وقت هشغله كلنا واحد نقوم هاد عندنا تي في رايل 24 أمر لوا عن فلان إنه نصاب وقن طارة وحنا الله نهود ما سنت المجا عيقوا مرسل محاد فرح وعكمل هاي شغالها بروح سوبر ماركت أنا مع عميش هذا بقول كيف كنت بانوس من نسكون وحنو كان درك النعيس في الأول سدرك عروتا and درك ذات كواويد عيالك حنا هاي كيفي أنا وما قاعد لا يخذ المحل فارح كانت السنة على عشان قبل تجيب لي أدب أنا فرا أنا مرة أقصد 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 فيها فرايا كيفي ناس تاعك أبي أنك هلا مناسبة بين العيدة وأنت مناسبة العيد أدب في عند حياة سنة دبي ورسي السات ما أشكي قاموس رويال تي في قبل كجيب لي.